waxaan u leenahay cadaaladaanu helo inanka yaga yar hanu loo raaciyo ninka aramka marka ha loo raaciyo ilmaha ha loo dilo hayaa laga reebi lugta ha la isku xiro waxaan ka codsanay in ilaahay intu ka baqay ay toogto ninka ay ugu garab xiro ay kalgay ay la isugu mid qaada la ugu wagaagay dhaxyaal midkiisii magaalada Hargeysa xalay waxa lagu dilay wiil dhalinyaro wiilkaasoo dilkiisu ka dhacay agagaarka Guuleed Hotel dilkaas ayaa waxa lagu eedeeyay nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada haddaba telefishinka CBA ayaa waxa uu booqday marxuunku hoygu ka degnaa magaalada Hargeysa qaar ka mid ah ehelada marxuunkaasi oo la hadlay CBA oo ugu horeeyay hooyadii ayaa waxa yiraahdeen madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu ninka oranka la yidilo inankayga lugta la igu xiro waayo isaga ajnabiya ayaa nin la rawaaji inankayga waxaan ku riday iga dilay reerna buu shaqeynay bariiskan wax maaray waxaan ku nimxiin buu ahaa la ii dilay ninka lugta la igu garbeero nin oranka la ii toogto waayo isaga nin la shaqsaaqo nin oranka iga dilay maantana marka qoraayada uu doodaysa si ugu doodin meel la meel midkiisi waa la qali meel buu ku jiraa waxaan ku lama qaada la igu yiri isagii ma way wakaas isagii la ima tooga maxaan hooyo sameeyay way maxaan ku nool la waye ma horan ma waye nolol haysta ay horumada magaalada joogta wallahi blaam midii wada gelinay ilaahay ugu gaadin kale imiga ninka la igu garabayni waa la iga jir waayay ninkaygaas ay waxaan ku codsanay in ilaahay intu ka baqay ay toogto ninka ay ugu garab xiro ay kalka ayaa la isugu mid qaada la igu wagaagay dhaxyaal midkiisii waxaan ku dhahaa loo raaciyo ha loo dilo hadii kale inta dab la suro meel kasta ay joogaan oramada wala tirtiraya dab la suraya wax laga deynaya ma jirto dhibta halkaa ka imanaysa ka daran imika nabad la yahay ha loo raaciyo ilmaha ha loo raaciyo way dhibaataysan tahay ilmaheediba halkaa yaala waa la kala qalay waa la kala qufay isagoo og inanki yaraa inta la dilay aad arkaysaana waxaan ku dhahay saa loo dilay haddana uu dilay haddana la qalay la yiri haddana la qalay laqtaa loo kala faqay meedkeeda xilliga meel ku jira marka ha loo raaciyo ilmaha ha loo dilo hayaa laga reebi lugta ha la isugu xiro wixii dhaca hadii kale dowladda qabta wax kasto halkaa ka dhaca dowladda qabta waa la gubayaa waa la laynayaa ganba loo istaagay guryahoodana gubeyna wax alla waxaanu doonaa samaynaynaa wax alla waxaanu doonaa ayaanu samaynaynaa hadii hadda loo raacin waayo wax alla waxaanu doonaa hadii laakiin loo raaciyo dib la geysan maayana nabad bay iskaga joogeen laakiin lugta ha loogu xiro lugta ha loogu xiro anigu saasaan idin oran lahaa waxaan inanka yar ee la dilay walaalkay baa dhalay curadkiisii buu ahaa imiku inan yaroo hadda kacay buu ahaa reerkooda waxaan kula shaqeeya oo waxaan ku maanta madaxa la kacay buu ahaa waxa weeya waxaan codsanaynaa cadaalad inaanu helno ilmaha iyagii oo la dilay oo markii dambe inta loo qalay la yidhi cadeyn baan idin raadinaynaa oo talaagada noogu jira cadeynba waxaanu rabnaa cadaalad waxaanu madaxweynaha iyo dhammaan ciidamada maxaraday wadanka xukuma iyo wasiirada intaba waxaan ka codsanaynaa in ay cadaalada aanu helno haddii kale waxa ka dhacana halkaa kuma jirno imika baan u sheegaynaa ilmaha iyagii oo intuu la dilay haddana waxaan ku kii kale la xiray maama iyo meereys anagu ma doonayno cadaalad baan u rabnaa ilma waxaan rabnaa in loo raaciyo waxa weeye Itoobiyaan way buuxaan oromo way buuxdaa wadanka way joogtaa hal alla halkii galaan baanu galaynaa waanan gubaynaa wixii halka ka dhacana idinka ka mas-uula waxa la yidhaa aniga Qadar Xuseen Jaamac inanka yar ayay baanu ahay waxaanu leenahay cadaalad aanu helo inanka yaga yar hanu loo raaciyo ninka aramka hanu loo raaciyo dawladda waanu ku codsanaynaa in loo raaciyo meel walba oromo way joogtaa dhinac walba way naga xigeen oromada inanka hanu loo raaciyo inanka yaga hanu loo raaciyo lugta hanu loogu xiro inanka yar ee muslimka ninkaas inuu gaal yahay inuu islaam yahay anagu waruma hayno jirta waxa la leeyahay waa oran inuu balagta ku taaliyeen kalena waruma hayno uu gaal yahay ha loo dilo oo ha loo dilo oo ha loo dilo leena codka yagana waxaan ku dhiibaynaa in loo dilo bismillaahir rahmaanir rahiim horta noolaba horta ninkaasi dee horta saaxiibkay oo kaliya wallahi ma ahayn waxaa ninkaas walaalkay waxaa ninkii markasta dee garabkayga taagan nin aan dusha ka naqaano oo kaliyana ma ahayn waxaa ninkii markasta dee xataa aan isku dannahay oona saxaabnahay xalay markii dee geeridiisi lay sheegay anoo suuqa jooga horta aan u qaadan waayey waxaana igu dhacay dee wallahi qaadan waa inaan dee ummaddii hadalaysa keer geeridiisa rumaysan waayo marka waxaan leeyahay ina kaayra ajnabiga maanta dee saaxiibkay qudha ka jiray dee waxaan leenahay in looga jaro oo dee sida ay waalidkii hore sheegeen hooyadii sheegtay ee dumarkii sheegeen in isagana qudha looga jaro maanta dee horta nin walba maantiisu buu dhimanayaa waxaan leenahay ilaahay naxariisii jannaha ka waraabi aamiin siciis sadiiq waxaad ahayd walaalkay oo keliya cawl cadami CBA Hargeysa waxaan ka codsanay in ilaahay intu ka baqay ay toogto ninka ay ugu garab xiro ay kalka ayaa la isugu mid qaada la igu wagaagay dhaxyaal midkiisii